gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ee uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ujeedka socdaalka gudoomiyaha ayaa ah in uu ka qayb galo furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi galmudug oo qabanqaabadiisa laga dareemayo magaalada dhuusamareeb inta kale ee uu ku sugan yahay gudaha magaalada ayaa waxaa la filayaa in uu kulamo la qaato madaxda maamulkaasi uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi galmudug axmed cabdikaari iyo qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenka maamulkaasi cali daahir ciid magaalada dhuusamareeb ayaa waxay martigelisay shir madaxeedkii dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyadoona weli ay ku sii qulqulayaan madax kala duwan iyo siyaasiyiin cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho